maanta haddii aynu eegno golayaasheena haddii aynu eegno xilalka ugu waaweyn dalkeenna cidda ugu badan haysa waa dad waxa weeye aad u ah waqtigoodina waxa weeye in badan oo kamid ah u socday marka dabcan baydana waxa weeyaha ugu badan waxa weeye uu sheega tanaasul waxa kamid ah da'diisana waxa weeye noqotay mid aad u badan awoodiisii tamartiisii waxa weeye garaadkiisii wax waliba dabcan hoos bay u dhacayaan qofka markuu da' noqdo marka waxa laga baran karaa kusoo dhawaada falanqaynta warka telefishinka CBA falanqaynta warka maanta waxaan ku soo qaadan doonaa maxaa ka socda dalka Mareykanka madaxweyne Joe Biden oo ka tanaasulay u tartamida doorashada la filayo in sanadkan 2024 ka qabsoonto dalweynaha Mareykanka falanqaynta waxay galaa qayb qaadanaya wariye Isxaaq Cabdullaahi oo si dhow la socday xaaladii ugu dambeeyay ee dalka Mareykanka Isxaaq kusoo dhawow Mareykanka wareen maxaa ka socda wadmahadsantahay xamse saacadihii ugu dambeeyay ama shalay tolo galab ama waxa weeye wararka soo baxaya waxay ahaayeen in madaxweyne Biden uu soo afjaray ama uu ka tanaasulay in uu mar labaad u tartamo doorashada dalka Mareykanka oo inoo ognahay inay bisha November dhacayso haa Joe Biden wuxuu leeyahay aniga oo eegaya maslaxadda dalkayga waxaan ka tanaasulay inaan mar labaad tartamo marka wuxuu baritaarayay imika waxa weeye halkiisii booskiisii ku bedelaya dimuqraadiyiinta qaar badan oo kamid ah ay ku taageersan yihiin in Kamala Harris waxa weeye meesha la keeno oo ay tartanka doorashada la gasho madaxweyne Trump maxay tahay sababaha uu uga tanaasulay u tartamida tartanka doorashada madaxtinimada dalka Hamse waa su'aashaas waxay ka mid ahayd su'aalihii inta badan siyaasadda Mareykanka aadka u wareegay bilooyinka la soo dhaafay waxayna ognahay in Joe Biden da'diisu imika dhowr iyo 80 kor u dhaaftay waxa weeye cimrigiisa waxa weeye aad u fogaaday sidoo kale doodii uu ka qayb galay maalintii dhaweed ee Trump ay wada galeen ayaa ah tan keentay in qiimigiisii uu hoos u dhaco aadna la isu weydiiyo ninkan ma sii wadi doonaa Mareykanka mise ma sii wadi doono waxa weeye halka rakaab badan baa kaga hadhay waxa weeye fashil weyn baa ka qabsaday doodaas taasoo keentay in la soo ciyaarsiiyo dad kale isagana waxa weeye hankiisii hoos u dhigtay marka waxa la oran karaa ninkan doodaas waxa weeye magaciisu noqday way madaxweynihii hore ee Mareykanka Trump oo tartan adag ee waxa u dhaxay isaga iyo madaxweynaha hadda talada haya Joe Biden laakiin dhaawac baa soo gaaray la bartilmaameedsanayay madaxweynaha hore lagu dilo laakiin markan uu Joe Biden uu shaaciyay inuu ka tanaasulay u tartamida amba doorashada madaxtinimada dalkaasi aad buu ugu dabaaldegay iyada maxaa laga filan karaa isaga laftiisa Nihow Trump wuxuu guuleystay baa dadka falanqeeya siyaasadda Mareykanka leeyihiin maalintii la toogtay waxa weeye isku dayga dil lagu kacay waxa weeye waxa laga filan karaa dee dabcan iminka waa iska cadahay in Trump soo baxayo oo cidda la tartamaysa kale tusaale ahaan iminka 80% dimuqraadiyiintu waxay u codeeyeen Kamala Harris Kamala hadii ay la tartanto ninkan Trump waxa la iska garan karaa in Trump soo baxayo Trump marka uu dabaaldegayo dee waxa uu faraxsan yahay wuxuu arkaa guushiisii uu sii arkaa dabcan taas uu dabaaldegayo ugu faraxsan yahay jabka ama tanaasulida Biden way waxaan wada ognahay in Trump madaxweynihii hore ee Mareykanka inuu taageerayaal fara badan uu ku hantay dhaawacii soo gaaray lagu bartilmaameedsaday in la dilo Kamala Harris oo laga soo ciyaarsiinayo xisbiga dimuqraadiga oo la doonayo inay Joe Biden ay beddesho sidee ku hujumi kartaa amba ay ula tartami kartaa ugana dhacsan kartaa inay madaxtinimada dalka ay dib ugu soo baxaan xisbiga dimuqraadiga Hamse horta waa taariikh cusub waxa weeye in markii ugu horeysay gabadh madow ah ay u tartamayso xilka madaxtinimada ee Mareykanka go'aanka ah horta la islama qaadano de Trump Biden uu baa taageeraya in Kamala Harris ay noqoto cidda dimuqraadiyiinta waxa weeye matali doonta waxa la filayaa bisha soo socota in Chicago ay ka dhacdo waxa weeye shirkii dimuqraadiyiinta kolka shirkaas aa lagu soo gaamin doonaa dabcan waniga ku leeyahay daraasado hordhaca ama xog ururin hordhaca ba sheegaysa in 80% ay taageerayaan Kamala Harris marka mustaqbalka cidda la tartami doonta Trump waxay ku xiran tahay shirka ka dhici doona Chicago way madax fara badan baa ka falcelisay tanaasulka madaxweyne Joe Biden iyagana maxaa ay ka jiraan madaxdooda madaxdu way badan yihiin Hamse hadii su'aal aan kale aan soo qaadano Ruushka uu yiri isagu waxa weeye anagu dagaalkii aanu Ukraine ku hayno si wadaayna arrinkan waxa ka bedeli maayo
قشتي اللي هين أفر بلاد وا وقت بدن وي حوايس بدلي كرا يوكرين لف تركيد وي هذا الشيء ويقوم هذا علي سيترام يعني بايدن هاي تريم حياة طولية حلي وناكسن بعد مريكان كتيمي سوى ناكسن بعد يوكرين الدفاع ذي سلو كلا دلال إسبان تشارمل كا دلال بضم بكفل علي حياة طولية يعني تناسل كان وبيد اللي هي وانك تناسل لي يعني نوتر تمحي الكلام ده حتى مريكان كا مركا طلالك بدن كذا ويوم هذا علني يعني وإذا حولي يعني هذا ولاي شغلنا عكس ما تسوق قبته يسوونا طبعا حوي خد بدي سوق دم بسيس لأنه كعرق كرنا ما قرر الله ذي وسود جيي برتيس عكس أما تويتر هو لورينجري حنو كعرق كرنا إن وانت بطن مهد علني وجبابي يا سيدي ما ضحنا انت بطن وقية قانو مركح حيل كسي تكيان يعني بيش جينا وريبو طبعا كتي قدونا حيل كأو سنة كان صوص أدش لو كنا يشاني لاتين وي أن su'aashii nagu dambeysay waxay tahay madaxda Soomaalida maxay ka baran karaan xamso madaxda Soomaalida iyo bulshada Soomaalida si guud waxay wax uga baran karaan in waxa weeye duqeytidu aanay kaalin ku lahayn waxa weeye hoggaanka dalka hadii qofku waxa weeye xilliga gaarana dirtaar dabcan noqonayo anu umada u talin karaan maanta hadii aynu eegno golayaasheena hadii aanu eegno xilalka ugu waaweyn dalkeena cidda ugu badan haysa waa dad waxa weeye aad wa waqtigoodina waxa weeye in badan oo kamid u socday marka dabcan baydana waxa weeyaha ugu badan waxa weeye uu sheega tanaasul waxa kamid daadii sano waxa weeye noqotay mid aad u badan awoodiisi tamartiisi waxa weeye garaadkiisi wax waliba dabcan hoos bay u dhacayaan qofka markuu daa noqdo marka waxa laga baran kara in bulshadu iyo dabcan xisbiyaduba ay gacanta ku hayaan cidda hoggaanka dalka iman doonta macnaha hadii da ahaan qofkaasi dee dhaafsan intii macquulka ahayd in laga joojin karo cid kale oo munaasib ka ah loo magacaabi karo aad baad ugu mahadsan tahay dawadeelintaas waxay noogaga falanqaynta warka telefishinka CB waxay nagala qaadanayay saxafi falanqeeye Saxaaq Cabdillaahi intaan falanqayntan mid lamid ku kulmi doono dhammaantii waxaad ku dhaafayaa sida masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom محمل وحي الكود دياريسي أذيق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالا هين وغوشي وإيشا بليك تيدا انتو سوق لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كونا داو ورركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوق الشقوري قاقا حفيز قاقا إيو قوبتا دا شقو فضلا نقال سوحيري نمبركا قابن 121